دكتور مروه ادنى ادن اسماعيل ايا ابل مرين عالمي او كو غوليستي كدب waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa loogu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo Dr. Marwo Adna Aadan Ismaaciil oo guul weyn oo taariikhi ah ka keentay abaalmarin caalami ah ee Templeton Prize oo la siiyo shakhsiyaadka micnaha ka sameeya arrimaha bini'aadamnimada gaar ahaan caafimaadka waxana madasha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ku helinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada xildhibaanada golayaasha sharci dejinta gudoomiyeyaal maareeyaal agaasimiyeyaal guud madaxda dhaqanka culimo awdiin haween dhalinyaro iyo bahda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland qayb ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa mahadceliyay cid kasta oo soo dhaweeyay marwo Dr. Adna Aadan Ismaaciil iyo guulaha ay qarankeedu u horseeday oo madaxweynuhu ku dheeraaday dhamaan marti sharaf ta fadhida halkan ee ka soo qayb gashay soo dhaweyntan أدنى آدن يدمان شعبك يدد ويرها ميري تشوغان بمان تا أدنى سود وير إيها دارا هل كان ميرنا قفر بيركسك سود وير إيو أدي أدو مات سنتي بنا آدمي أما قرن هدي قفك وحترا آن لو ما هدنقين أما آن لو حسين دقيمة يرن باي بنا آدم مانتا غورتا كرول واحد هكا نسكون نميد واسو دوين تقوشا اي كاكنت عالم كقف كريا يضاء وقوشا عالم اي ادن اي نقطي كبالي دور هيد اي افريكا اوه الرئيسي ان عالم كما موصوه ابالقود كالايلا هذا تمبلتون oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan inay adni kaligeed guushaa soo hoyso oo ay cidna kaga helin gacan xagga Soomaaliland aynaan waxba ka caawin oo aynaan taageerin ee waliba iyadoo oo shan iyo siddeetan dadeedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday waa sharaf Soomaaliland soo hoyatay waa sharaf Afrika uu soo hoyatay waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jicil soo hoytay sidaa darteed khasaba ay lagu noqotay saacadda kulul inaynu isugu nimaado markay caasimada timid halkan inaynu ku nidaahno aniga ku hadlaya afka qaranka aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa kugu bogaadinaynaa kugu qadarinaynaa ummadaadu guusha caalamiga ah aad keentay ee cid kale gacan ku gula geysan haddaan nahay Soomaaliland waxaanu ku dareynaa taa oo maanta maray laga yahay inaad intaas soo magaalay soo martay bil gudaheed oo hab walba diyaarad ilaa diyaarad hadigaysi marka Ilaahay energy-ga uu ku siiyay iyo aftahamada iyo xiriirka badan ee Ilaahay ku siiyay waxba dalka ugu qabatay horeyna magacaad ugu soo hoysay caafimaadka sumcada qof walba leeyahay ma meesha dhulka aadnaad ka timid aadnaan aqaanaa Soomaaliland aadnaan ay sheegtay aadnaan kale aadnaan la xidhiidhna maantana bilad caalami aad soo hoysay qarankaagu ku soo dhaweynayaa qarankaagu kugu faanayaa qarankaagu ku mahadnaqayaa caafimaad iyo cimridhir baan ku rajaynaynaa taariikhdaha baad furantay Suldaan Barre Xaaj Xuseen oo ku hadlayay magaca bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada marwo shukri xaaji ismaaciil bandare ayaa ka warramay kaalinta ay qaranka ku leedahay marwo Dr. Adna Aadan Ismaaciil iyo micnaha abaalmarintan ay ku guuleysatay ay ugu fadhida shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan ugu farxsanahay waana soo dhaweynayaa aadna soo dhawow ilaahay dalkaagii buu kugu soo celiyey adigoo nabad qaba oo sharaf wan yaa dalkaaga alla kugu soo celiyey aweyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kuguna soo dhaweynayaa
madaxweynaha halbadan maamuus karni ku maamuusay way madaxweyne way mutaysatay haddii aad sharaftan iyo xalfadan aad ku maamuustay waa mutaysatay adiguna waad mahadsantay waa doctor adnan ismaaciil oo aniga ahayd macalimadaydii oo anigoo yar isoo tababartay marwa adnan wallaahi inaanan been sheegaynin waxayna bartay naxariista waxayna bartay sidaan patientka ula isticmaalayno oo aan u wareysanayno waxayna bartay sidaan umulaha u dhaqaalaynayno waxaan ku bartay kelmadda ah intaan u soo dacwoonay adna aanu nidhi khaati baanu taagannahay ayaa waxayna tidhi biyo kaa badan iyo dadkaa badani waa ku harqiyaan in wax u jixin jixina kiraasyadiina wata si wanaagsan bkoos shantayada wanka ilaa number fiveka geli jiray waxaan leeyahay marwe adna iyo allah u naxariistay xaaji cabdiwaraabe haddaana labaasi somaliland joogin baa la yidhi beri hore beri hore beri hore kiishka laynagu ridan lah waa labada ugu aftahansan ee meel walba ka hadlayay ayay ahaayeen adni waxa weeyaan garabka iyaga waa garabka somaliland waa haweentu tay ku dayanayeen weeyaan doctor marwe adna aadan ismaaciil ergiga gaarka wadahadalada somaliland iyo soomaaliya ayaa ka warantay qiimaha uu qarankeedu siiyey iyo halka ay somaliland maanta marayso iyadoo u mahad celisay shacbiga iyo xukuumadda somaliland ee sida milgaha leh ugu soo dhaweeyey dalkeedii marka ay ku soo guryo noqotay mudane madaxweyne waxaan u mahadnaqayaa jamhuuriyaddeeda somaliland haddaan waxahay waata wax iga dhigtay waxaan salaamayaa xukuumaddayda somaliland oo haddaan maanta nabad halkan ku joogo oo haddaan waxahay wax iga dhigtay waxaan salaamayaa ciidamnada jooga faranka iyo kuwa halkan joogayna hareere jooga oo la-aantood aynaan sharaftaa iyo nabaddaa iyo quruxdaa aynaan maanta ku fadhinayn salaan kashiyallaaba ayaan ku wada salaamayaa ka dhow iyo ka fogowba waxaan salaamayaa shicibkii dariiqaa taagnaa wadooyinka taagnaa qoraxdaa taagnaa ee sidii aanan tilmaami karayn ii soo dhaweeyey indhahayga ilmo ku soo joojiyey badanaana maihi very emotion laakiinse maanta waan ahay waayo farxad ba ayaa emotionka igu kicisay madaxweyne warbixin gaaraad uu igu leedahay laakiin warbixinta guud somaliland maanta meel wanaagsan ayay maraysaa somaliland meel wanaagsan bay maraysaa ducadana badiya isku xidhnaada madaxiina kor u qaada madaxiina kor u qaada wax lagu faanaad haysataan oo somaliland baad haysataan oo dowlad wanaagsan baad haysataan haddaynan maanta dowladdaa adag iyo ciidankaa adag aynaan maanta haysaneen xaggaynu mar xaggaynu saddexdaa biloodayna soo dhaafay xaggaynu joogi lahayn dowladdaasayna badbaadisay madax jilicsan iyo dowlad jilicsan iyo ciidan jilicsani inama ilaalin kareen sida maanta dowladdeenan iyo shicibkeena iyo ciidankii inoo ilaaliyey aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa ciidankaa iyo shicibkaa iyo madaxweynaha somaliland